muuqaal farxad leh ayaan idiin wadaa. Hooyo Soomaaliyeed oo waayeela oo halkan imaanaysay oo raadinaysa gabadheedii 20 sano ka badan, dad badan ay soo qorayeen, tan suuragal ma ahan, baafintan macquul ma ahan in la helo, ayaa heshay gabadheedii. Siyaab leh oo cajiib ah, inta aan u gudbin hooyo iyo farxaddeeda, bal marka hore aan idin xasuusiyo ereyo ka mid ah ereyadii xanuunka badnaa iyo hooyo gabadheeda markii hore waxa ay ka aaminsanayd iyo gadaal waxa ka dhacay. Wardhigley aan ninka ku aqalgalnay, wardhigleyda igaga qaateen, hadda igaga qaateen, waa iska dhaafay balcada, iska maray ilmo yaryaro agoomanaha iska haastay xariir. Taas waa aragtidii hore ee aaminsanayd. Haddana waatan hooyo dhoola cadeynaysa markii saacado gudahood gabadheeda ay ku heshay. Maanta maalin waa faraxsanahay waaye. Gabarteyda 25 sano iga maqnayd waa helay. Muraadkiina Allah sahlo. Jannada Allah idinku fashaareeyo. Qeyr badan Allah idinku siiyo. Waxaan ku leeyahay beesa leega ma qaadan. Haddana wax idinma wado. Waa idin ducaysan tihiin ogaada. Anna balcadaan joogo idan waxaan ka helay. Sheekada cajiibka badan ee ku dhex jirta nuxurkeeda ayaan rabaa inaan aado muuqaalkaana aan si yaab badan uga hadalno qaabka ay isku haleeleen iyo waxyaabaha kala irdheeyey oo qayb ka tahay in loo sheego gabadhan hooyadeed inay musiibo ku dhacdo madfac ku dhacay. Yaa ka dambeeyey sheekadaas? Salaamu alaykum saaxiib yar kulanti, waxaan soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijka baadigoobka baafinta ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdiraxmaan Siriil, adiguna waxaad tahay saaxiibka la jirka iyo la joogaha barnaamijkan. Sheergaray muuqaalka farxaddana la wadaaga saxaab badan. Haddaad igala socoto YouTube channelka, xabad oo codsigay ee waxaa waaye subscribe. Facebook page igala socoto follow iyo like, xaqan kugu leeyahay haddaadan wax kale aysan jirin soo maaha. Hooyo soo dhawow, aadan ugu faraxsanahay maanta adigoo faraxsan inaad soo laabato. Naam. Haye. Waa faraxsanahay. Haye. Gabartaydu waa helay. Mhm. Hargeysaan ka helay. Haye. Waxay igu sheegtay muxuu ahaa caabud oo aqaan joogi jiray. Marka hore, dadka isku sheeg qof ka ahayd adiga anoo ah hooyo Hiblaaye Hebel oo qofka raadinaysa ma sheeg bay ahayd. Haa, Daaqa Maxamuud Diiri warsan ma raadihay. Haye. Ana Mariam Bashiir Abukura leeyira. Haye. Waxaa ka soo raadiyay Balcad. Haye. Ilaahay uu hadaan waa helay. Waana faraxsanahay. ilaahay kuu darnaada waxay isku kay sheegtay inay caabud waaq joogtay ayayadeed saddex sano mariilihaysi ayayadeed dhimatay haddana adoogeed lug ka jabay lugti haddoo ka jabay haddana iska xijaabtay ee haddana ag joogtay haddana aragtay muxuu ahaa dad heer Balcad ah oo shaqaysatay ah ay tiri muxuu ahaa hooyaday Balcadan ku ogaay Mariam Bashiir oo kora la yiraahe Balcadna tuulagaan waay ma taqaaniin waxay yiraahdeen habarta waan qaanaa lama wiilay qabta Cabdi iyo Maxamed masaca ku dhacay ee yireen gabartii waa iska oo jirtay haddii oo jirtay guriga ka soo baxay nin macalin ahaa waday oo dugsi haayo quraan oo saaray daliil oo tubtay way iska cabtay waa iska soo baxday haddii soo baxday waxay tagtay Nairobi ay joog jirtay lama nin iyo lama naag baas yar isku tartarsahayaan idna waxay ku darsatay dukaan aan furaynahay yireen hadana la qayb qaadatay dukaankii waxay igu tiri lix bilood loo socday qofka kasteediya la siiyey aniga halka anigoo iska ooyahay baabuur iska soo raacay tiri aad geysaan imid meel aan qabsada waa waay cadeyda waa la atay meel aan agta saar waa waay ilaahay kuma da adeerkay waxay tiri meelahaas gaaladaas oo ku dhintay ilmihiisi ma aqaani kalka cid oo habiyaha iska la joogiyo tiri waxaa iga shiyay tiri cidna biriga haddii ku raacdaysa ciyaal suuqa oo halis u tahay ama iska aroostaa ninkaan isaqaan heliyay tiri ninkaana guursadiyay tiri meel kaasoo raadin waa waayay tiri duruufna waa ihaysay haddana ilmuhu iska noqdiyay tiri hooyo saasaak aad dhacdiyay tiri xumaankaaga maqneen Soomaaliyeen joogi laakiin samariilkaas iyo dadkaas mariilyaha ay ka soo hoos baxay haddana duruufna way ahaysay tiri baabuur aan sheegaysa wax haasta ma wajirnay tiri waa iska baxay tiri meelahaasaan tagi haddana hargeysaan joogaa haytir ninkaan saaqahay qaba ilmuulayaan ahay saacas la joogo haddana muxuu ahay waxaa diyaar ku soo raacay $150 waay
نهيل كريم أنا صار أروح صلاة وحصل صار على استمر أنا واحد نهيل كريم يمتري. دول ساسة يوردون بيسي سيوتشي موبايل يريس أنا هاي موبايل كان وين ما هنا. كل كم حي يتري محو هاي وعدي حي يتري وبدأت كم يكون نقطة إيجارك كباشي ما يأروي واحد نصنا هاي هذا ريستو أم بحها إري أنا أمال دعم أقاني. ilaahay ku darnaad wa astaxan sanahay qabti ana cunugeeg ii baafiyine ina ka maqnaado ma ahan ina tago waayo ilmihi shalay geeyna wa raali muhiimad waxay ahayd ina gabadha aad hesho bis wa helay shuruud kale kuma xirnayn wa helay laakiin sax waxa waa qabti ina u timaadi oo tilaadi ma hayno wa helay ha ma aanu wa saxan tamam ha ina tilaadi waayo adina hadda qeyraan ku rajayha ilaahay ku darnaad fiicana tahay ilaahay muraadkaada ku sahlo إن مرا مسلمين جنة فردوس الله إذنك بشارة وإذنك فرحسان الله إذنك فرحيو آمين آمين وحاك لأ أدمرك روحا آمين سنة إن قبلها هذه أي كوغويسي ودتك إذن أي كوغويين لكن ظروفك لا أسكجرتي ظروفك لا أسكجرتي أنا تاساسي آمين سنة مرك هرا لكن سادي بحب الله يوشيكتي بس واي فلك إذن كان قير الله إذن سيقارتي إذن أنبال عدانا أسكجوغا هوريا أسكا حان وصنا هاي لم داس عنقا إي جوكتو إذا إي بسدح إيه ila ay ku madarna hada in kan qeyr badan allah isii qofar hore oo soo wacay oo ku sheegay in gabadhaada ay nooshahay ayu aha qofti igu horey isa sheegay oo soo wacay ku xariiriyay adaa igu xariirisay ma qof ku soo wacay markii baafinta aan sameeyay yaa kula soo hadlay nima hadlay haye nima amerika ka soo hadlay haye oo dhahay way goor nooshahay gabartii baa nooshahay oo yiri gabartiina waxa maxuu ahaay naaga waxa u keentay geedkan weyn oo haystiin ee geysay mobile u geysay markaas waxa tiri naa deeqay ee habarta magaceed ana habartay maanta oo ma suuq ku dhacay adiga habarta ku nooshahay idhaaf habarta ay xasuusinina haye ee tirinta u dhacday malahane marka saasa ay u dhacday ku dhacday abshir waay abshir waay gabadhu waa la helay farxada u joognaa الله أكبر الله فرح هذا وجوجنا إذا كان ما هالسنتين خير بنا الله ينسيه إلى إذا كيس خير بنا الله ينسيه هاي وبارك الله آمين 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 هاي وحاجة ردت بدن أو مقال كل شيء قري أو قبل كل هذه أو كود عيناي حالات كاس يكونوا دعاء كمان جنة فردوس الله هو بذك كل مير آمين جنة فردوس الله يكون ذك كل مير نك أنا أنت يسوف ليسي وقبلت يشير كذي هذا قوي ما شاء الله هذا قوي كود عي أي كان وود عي أي كان وود عي أدنى كود عي محاجر أنا قدر عيك مقنعي بعض حولات هذا مقنت هاي اللي مرك سجى بعض الدضاع ده أيك مقنعي أنا يا قفت إيه شر كريس يا قفت إيه بافيس خير الله سيو الدنيا جواب سليم ما هنا قفل بجنة الله جي سيربت الله وياه له فرح هذا واحد استك وين يا ساسوي ها ربنا الله ساسوي زمان ذكروا حلو ما سنتين ما سنتين مقالك ومرقت وانا لقيب ستين كان فرح هذا نلقى هذا وانا لقيب صدق نلقيب صدق تفرح هذا نلقيب صدق مقالك إنه سلقيب صنعي ذاتك فرح حد يشير قلين الله خير سيو حد بلعظان كلها مني بلعظان كلها بلعظان كلها أنا اسكجر جرو لها يجرو وقرآن كيقيني يوم هاي قرآن كل وعن سوء علي هاي وحن كلها هاي اسكجوغ حاليا بري عوض من بري كري بابورا اسكراعها إلا يكون مدرنا ذي حدام بو إصوع هو يمسو هو يسوه كليه الله عافية سيئا الله عافية إذن كان خير الله إذن سيو بسوار خير بذن الله إذن سيو جسار مئه ما إذن ما لما لما جسار مئه واحد مسلمان واحد مسلمان جسار مئه يعني أبري مرحان وقدم بين محاقو لمن يا محاقو لقو لمن ما هي هديد أنا إيدم هاي إسي هديد هديد أنا إيدم هديد أو غرف دانا إيسو خالد هديد أنا كسي قرك يا حبنا وما أصنت وكل مكين وما أصنت هاي هذا ما أصنت خير بنا الله كسي وهي هاي مقالك أسيب قبل سنة خير أقول جنة آمين قد أنا مقالك أنت يمكسو قبل قبيني يا أنت أندب كل ما ينو نبات قاليو